قويسكو هو يرودا عبد الرحمن محمد سراد قبي حدي يا بفارة حرس الديرية قاسمها شركة دايليسة وكم إذا يهلد الله ونحرسته مرحوم أحمد ياسين قبي حدي ومانتا أسقران لوغو سميي مقالة دهر قيسة أيا كتع سيدي يجيري ذا مرحومك قويسكي قرابة دي يقران كسومالي لانا وكب حي وذا أحمد ياسين قبي حدي يقو مرحومك إلهي وقبر يي إنو كورا بيو چنة الفردوسة قبر غانو واسعيو تعزي runtii Allah subhanahu wa ta'ala geerku timi Ahmed Yasin in gaba hadi oo kamid ha waday qoyskeena dalad miyeen waday wa family halkan fadhiya aniga waa Faarax Xirsi Diiri qoyskeena halkan fadhiya waxa weeyaan waa qoyska ayaan kamidnahay marka sida la jigeed waxaanu deey tacsi gaarsiinaynaa heladi kale iyo qaraabadi kale adama meel farq meel kala duwan la joogo kala duwan dalalmi ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan u weydiinayna in ilaahay naxariistii jannada inuu ilaahay geeyo ducada rasuulka kaleey salaatu salaamna waan ku duceynayna in ilaahay subhanahu wa ta'ala qabriga uu nuuro qabriga uu waasiciyo runtii waxa oday weyn oday qoys ma aheyn waxa oday qaran buu aha umada Soomaalida oo dhan ay garanayso siiba gobolka Togdheer ee waxyaalo badan ku soo kordhiyay ama odayba uu aha marka maantana ay kulansiisay geeridiisi dad fara badan oo maartay tacsidiisi ay ka soo qayb galeen runtii dadka fara badan ay isugu yimid tacsidiin Ilaahay subhanahu wa ta'ala aan ka baraynaa Ilaahay ugu dambi dhaafo janisada dadka muslimiinta ka soo wada xadireen runtii waa si kadisabay deer u dhacday marka Ilaahay ma qadarin inaan ka qayb galo askiisi oo aanu gaadno durufe jiray ugud marka waxaan ka cur daaranayna ilaahay inaan ka qayb gelin laakiin anigu aan rooda Cabdiraxmaan Maxamed gaba hadii Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan u weydiinayaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo qabrigana waasiciyo kana dhigo toddobada maalinta aan harkiisa way harkila jirin inta harkiisa harsata taana waa loo wada taagan yahay waa kullu nafsin daa'iqatul mawt dhammaan halka waxaan tacsi uga wada dirayaa bahweynta maxay ahayd iyo qoyska reer gaba hadii dal iyo dabad meesha ay ku sugan yihiin ba ayaan rabbi subxaanahu wa ta'ala uga baryayaa naf walibana way dhimanaysaa naf maalin baa la qabanayaa marka rabbi subxaanahu wa ta'ala sakaraadkii dhaafiya ilaahay subxaanahu wa ta'ala suashana ha u fududeeyo qabrigana ha u nuuro jannada firdowsana ha ka waraabiyo ilaahay subxaanahu wa ta'ala inagana samir iyo iimaan saadiqa meel aynu joognaba ha inagu irsaaqo Assalamu alaykum aniga waa Maxamed Faarax Xirsi waxaan halkan tacsuuga dirayaa geerida ugu ku timi Axmed Yasiin Gabxadiyawgi dhamaan reer Gabxadi qoyska oo dhan waxaan u dirayaa tacsi samiriye iimaan ilaahay naga siiyo marka ku xigtana waxaan tacsida u gaarsiinayaa shacab weynaha reer Soomaaliland oo runaantii uu ku lahaa baalcad wadankan iyo shacabkanba dhamaanteen samiriye iimaan ilaahay naga siiyo oo ugu horeysa hooyada halka maanta fadhida magaciisa taqaanay intaan garanaynba taariikh buu ku leeyahay wadanka waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa qoyskii qaraabadii ka baxay anaga iyo inta kale hadhayba tacsi tiiran yar looga dirayaa geerida ku timi awoogay Axmed Yasiin gaba hadii dhammaan ummadda Soomaaliland iyo gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii ka baxay dhammaan reer gaba hadii oo dhan meel kasta oo caalamka ka joogan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ala naxariista jannada ka waraabiye marxuum Axmed Yasiin gaba hadii ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii ku suntanaa taariikhda wadanka nabadeyntii iyo xornimadii Soomaaliland Maxamed Matan Gabalaax Maxamed Mooto Aerial TV magaalada Burco